xafladaasi oo ay ku qalin jabinayeen dufcadii uu horeysay ee wax ka barata dugsiga boarding ka ee Turkish Nile Academy ee ku yaalla caasimadda dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland Hargeysa ayaa xafladaasi waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socda xukuumadda Soomaaliland xilibaana ka tirsan golaha wakiilada waalidiinta iyo ardayda qalin jabinaysay ee munaasabadaasi loo qabtay iyo sidoo kale marti sharaf ah oo tira badan goorayn munaasabadaasi waxa ka hadlay Axmed Saahin oo ah maamulaha dugsiga Nile Academy isla markaasina waxa uu ka warramay ardayda qalin jabinaysa iyo sidoo kale waxbarashada kala duwan ee uu bixiyo dugsiga Turkish Nile Academy ee magaalada Hargeysa geesta kale halkaasii waxa ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland Professor Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole iyo agaasimaha waxbarashada gaarka ah ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Muuse Maxamed Shide oo ardayda kula dardaarmay inay halkaasii ka sii wadaan waxbarashada iyo sidoo kale tacliinta ay baranayaan waxa isaguna halkaasii ka hadlay xoghayaha Xisbul Xaakimka kulmiye mudane Xasan Saciid waxaanu ka warramay siyaasadda horumarinta ee Xisbul Xaakimka kulmiye uu ka leeyahay waxbarashada isaga oo ardayda qalin jabinaysay bogaadiyay gabagabadii munaasabadaasi waxa ka hadlay wasiirku xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland mudane Yuusuf Cismaan Garaas oo sheegay inay wasaaraddu dadaal ugu jirto sidii manhajka waxbarashada loo tayeyn lahaa isla markaas loo midayn lahaa halka uu sidoo kalena sheegay in ay qorshe ugu jirto sidii dugsiyada gaarka loo leeyahay loogu sameyn lahaa direys u gaar ah annagoo kulley ku mahadinayna oo ugu mahadnaqayna dadka dugsiyada gaarka ah abuura ama sameeya haddana mar kasta waxay dadaalkaygu kow ka yahay dugsiyada dowladdu tayadoodu inay ka sarreyn doonaan mustaqbalka dhow dugsiyada private-ka waxaan ku dadaalaynaa ayay rajadeedu tahay tartan caafimaad qaba inuu dhex mari doono tayada dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladdu ah oo aan labada arday midnaba aanan soo kala dhaweysanayn wasaaraddu labadaba mas-uul bay ka tahay bisha 8-keeda waxaa bilaabmaya imtixaankii shahaadiga ahaa xalay ilaa habeen hore waxa baxay imtixaanaadka gabadhidii 8 ee gobollada bariga u 8 haday tahay sanaag iyo haday tahay sool iyo haday tahay togdheer caawin waxaan rajaynaynaa inay gobollada galbeedka intii kale u 8 iyaguna ay baxaan laakiin waxaanu diyaarinay wax la yidhaahdo eegayaal madax bannaan ama independent observers oo wareegaya oo kaad leh oo dugsiga doonaan gelaya qishka kay ku arkaana ka kansalaya waxa kale oo intaa ka dambeysiin doonaa imtixaanka dabadeedii ilaahay qadaro si imtixaanada dambe mustaqbalka ay wax u tarto in xeer la soo saari doono ardayga iyo macallinka iyo shaqaalaha qish uun lagu qabto ee ka shaqeeya u gargaara inaanu qaranka dib oo dambeysa uga shaqeyn doonin shaqo qaran leeyahay inaanu qaban doonin xidhiidhka Turkiga iyo Soomaaliland u dhexeeyeyna ma aha mid dugsigan ka bilowday waxa weeye waa xidhiid soo jireena oo weliba la odhan karo xilligii ingiriisku inay u yimid waa ka horreeyay xidhiidhkeenu wada lahayn Turkiga xilligii Cusmaaniyiinta ahayd weli dalka waxaa ku yaalla aasaarta ama muuqaaladii taariikhiga ahaa sida masaajidka labada qibla lee Saylax ku yaalla sida masaajidka Berbera ku yaalla masaajidka Turkiga la yiraahdo inta aan ka xasuusto marka Turkiga waxay naga dhexeeyay taariikh aad iyo aad u fac weyn laakiin waxaan halkan fariin u marinayaa dowladda Turkiga marka ay rabto Soomaali inay faraha la gasho ay wax ka qabato waa inay ogaataa Soomaali xidhiidhka ay la leedahay wuxuu ka bilowday Soomaaliland meel kale oo Soomaaliya ku taalla xidhiidh taariikhiya kuma laha dad walbana dalka kale waxa uu ku soo galaa halka uu taariikhda ka lahaa marka haddii ay ka yara qaldantay oo ay xagga koonfurta aad ugu badnaayeen waxaanu leenahay Soomaali markaad sheeganaysaan taariikhdeeda iyo xidhiidhka la lahaydeen Soomaaliland oo qura ku kooban yahay kana bilowday iyadaanay tahay waqti dhexe waxaa jirtay annaga iyo dugsigan kulley aanu wada hadalla yeelanay taasoo kulley saxaafadda ka soo baxay wax kalena mu ahayn waxaanu isla faaqidaynay inaan ardayda dugsiga ku jirta ka qayb gelin una tegeyn dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya magaalo madaxdiisa Muqdisho ma aha meel aynu ku aamini karno ubadkeenna xidhiidh caafimaad oo wanaagsan oo siyaasadeed oo inaga dhexeeya inuu wax isku weydaarsanaana ma jiro intaasun bay ahayd ujeeddada ugu weyn ee dugsigan aanu faraynay in uu kala ogaado iyagoo horena u kala ogaa Soomaaliland ma aha dal maanta samaysanaya xuduud cusub ma aha Soomaaliland dal maanta dunida ku soo biiray laakiin Soomaaliland Afrika saddex dal baa ka horreeyay xornimadeeda gabagabadii halkaasii waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda ka qalin jabisay dugsiga Turkish Nile Academy